بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داوديال halkani waa bartaan ku leenahay Facebook-geena ee qaranka TV Media iyo sidoo kale barteena YouTube-ka ee qaranka TV Media. Fadlan hadii ay ku tahay markii kugu horeysay baraheena kala gedisan subscribe to noo saar follow dheh muuqaalkana sii share garay oo la wadaag shacabka Soomaaliyeed si uu u gaaro warkan ee ku aadan xaaladda gobolka Sool oo ah warkii ugu dambeeyay isla markaana xasaasi ah. daawadayaal sida aad u jeedaan muuqaalada aad sida tooska hadda u daawo doontaan haddii Allah wada la raali ka ahaado waa muuqaalo ku aadan ciidamadii SNM ee uu hogaamiyaha dhigicabka ee Muuse Biixi Cabdi oo sii qulqulaya isla markaana baxsad ah kuwaas oo markaasi hubkoodii waaweynaa oo madaafiicda ahaa la sii cararaya ama sii jiidanaya isla markaana u sii jihaystay dhanka iyo sidoo kale Caynaba degmada Caynaba ee gobolka Sool. haddaba qulqulka iyo bixitaanka ciidamadan ayaana ku ekeyn sida xoguhu ay sheegayaan ciidanka laamiga qaadaya ee markaasi gaadiidkan culus oo ay ku jiraan baabuur 3 madfac jiidaya iyo sidoo kale gaadiid fudfudud oo ilaalinaya booyado biyo inaysan ku ekeyn ay jiraan gaadiid kale oo iyaguna baxsad ah oo dhanka dhoodiga maray sida ay soo sheegayaan dadka deegaanadaas oo sheegay inay raxan gaadiid ah ee halkaasi ku arkeen. maxaa keenaya bixitaanka ciidamada maamulka Somaliland ee Gooja Cadde oo awalba aysan tabar badan iyo naf badan aysan kula sugnayn moral jab khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawac oo dadka deegaanku ay gaarsiiyeen iyo aafin aad u culus oo loo geystay kadib ay halkaasi niyad jab ku joogeen. maxaase Muuse Biixi Cabdi go'aankan inuu qaato ku keenaya hogaamiyaha dadqalka ah ee markaasi magaalada Laascaanood reedkeedii duqeyn culus u geystay walow iska celi waayay ciidamadeeda difaaca oo ay jabiyeen dhammaan furiimihii dagaalka. magaalada Hargeysa waxa maalmihii la soo dhaafay gaaray ilaa iyo sida xoguhu ay sheegayaan ku dhawaad 7 sirgaal waxaana ku jiray saraakiil Soomaali ah oo hadda loo dalacsiyay saraakiil heer federaal ah kuwaas iyo kuwa sirdoon kuwaas oo markaasi ka tirsan ciidamada dalka Ethiopia. waxaana kamid ah sida xoguhu ay sheegayaan Xaaji Tuur oo ahaa hogaankii Liibooliska ee deegaanka hore haatana ah ee markaasi mid kamid ah saraakiisha heer federaal ee markaasi sirgaal ka tirsan dawladda Ethiopia sirdoonkeeda. waxaana Muuse Biixi lagu wargeliyay in uu isaga soo baxo magaalada Laascaanood oo ay ugu filan tahay khasaaro iyo dhibaato intaas inay ugu filan tahay maadaama uu ku dhacayo dhiigbax siyaasadeed dhiigbax dhaqaale aan dhaho iyo sidoo kale wajigabax siyaasadeed oo caalamkii oo dhan ay isha ku hayaan ay baabeen ciidankiisa oo ciidamada aad u fara badan ay ka dhinteen kuwa badan ay dhaawacmeen awood ahaan iyo cudud ahaanna oo u muuqanayo in markaasi afka ciid loo daray inuusan sugin inta hubka iyo gaadiidka laga qabsanayo dagaalkana fashil inta hadda haysta in ka weyn uu ku keeni karo sida darteedna ay u soo jeedinayaan inuu isaga soo baxo meeshaas wixii kale oo markaasi xal ana lagu gaaro wada hadal. dabcan way iska cadaa xal kale oo la gaaray ma lahan hadii ciidanka meesha ka baxaan. Somaliland awal barabitaan shacab meeshan kuma joogin inankii maalintii ay qabsatay ku dhashay maanta uu ciidaminaya oo wuxuu ku jira rag dagaalamaya waa 15 jir mana rabo oo maalin jacayl uma hayo nacayb waxaan ka ahayn uma hayo ma rabaan dadkan in la caburiyo ma rabaan in waxa weeyaan maskaxda laga haysto ma rabaan in la gumaysto ma rabaan gumaysigu nooc walba ama Soomaali ha ahaado ama madow ha ahaado qofka fikirkaaga iyo xornimadaada iyo deegaankaaga iyo dalkaaga masiirkaaga kugu haysta waa gumayste. marka daawadayaal qulqulka ciidankan hadda Ari Cadeeye iyo Goori iyo Tuulo Samakaab deegaanadaas oo dhan ayay markaasi ay sii mareen oo markaasi waxa ay lagaga duubay muuqaaladan hadda sida tooska u daawanaysaan. ciidamada kale oo dhanka dhoodiga maray iyaga wax muuqaalada dabcan lagama duubin laakiin dadka deegaanka waxay sheegeen ciidamo badan ay halkaasi ka baxayaan. haddaba daawadayaal dhowr asbaabood ilaa iyo 5 qodob oo arintan soo dedejisay ayaynu markaasi isdul taageynaa. Ethiopia dabcan wax soo jeedin way sameey kartaa Mareykan ayaa sidoo kale hawshan isaguna u soo jeediyay laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay Ethiopia iyo Mareykan waxba kuma qaban karaan haddaad gacmahaaga aad ku maalin gobonimadaada. Laascaanood sida dadka reer Laascaanood ay hore u sheegeen waxay ku xoroobaysaa waxay oo rag dhintay ay sheegeen oo kamid ahaa tali afgaab Ilaahay u naxariistay oo kamid ahaa mujaahidiintii maalintii ugu horeysay 6 Febraayo ku dhintay dagaalka weerarkii duulaankii argagixisaysnaa ee lagu soo qaaday ismada dhaqanka. waxa hadaladii laga qoray kamid ahaa Laascaanood dhiig bay ku xoroobi doontaa yani dadkeeda oo israaca oo midooba oo dadkan balaaran ee SSC diga waa dad aad u balaaran waa beelo balaaran waa dad awood leh waa dad awood ciidan mid military mid waxa weeyaan dhaqaale qurba joog ganacsato waa dad
ودد waxa weeyaan yani aan la dhayalsan karin waa reer balaaran waa reer deegaano balaaran deegan waa reer waxa weeyaan walaalo leh iyo garab leh oo aan kaligood ahayn waa reer haddana sidaas oo tahay awoodooda marka la fiiriyo awoodda Soomaaliland aysan waxba saas dheereen waayo Soomaaliland ma haysato diyaarado miyiga ma haysato wax kale oo casri ah xogaa hamba oo Maxamed Siyaad Barre dawladdiisa ka tagtay bay haystaan midnimadii beesha dhulbahante gadaal ay kaga soo biireen walaalahood fiqishini iyo sidoo kale markaasi gabooye dibna ay kaga soo biireen oo hil ay ugu imaadeen walaalahood warsangeli walaalahood ma jirteen iyo dashiishe intaas oo la isku daray waxay keentay awoodda ay maanta waxa weeyaan dadkan ku naaloonayaan khalkhalka weyn ee soo food saaray kooxda argixisada ee SNM ayay soo dadajisay halkani daawadayaal waa Garowe waxa gaaray maanta inta aynu horta falanqaynta aynu dhameystirin isimada dhaqanka ee deegaanada SSC oo la kulmay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash sidoo kale isla Garowe maanta waxay kula kulmayeen saraakiil iyo siyaasiyiin ka socda dawladda Ethiopia sida xogtu ay sheegayso haddaba daawadayaal xalay waxa ay la xiriireen oo ay la hadleen dhanka taleefanka waliba kula hadleen safiirka dalka Mareykanka sidoo kale Mareykanku wuxuu ku yabohay dadka deegaanada SSC ku barakacay dagaaladii soconayay in uu ugu deeqayo qoodin iyo sidoo kale nafaqo ama raashin degdeg iyo waxtar la gaari doono dadkaas isagoo la kaashanaya wadamada kale ee caalamka haddaba daawadayaal qadiyada SSC markii dadkeeda israaceen oo ay midoobeen deegaanada reer SSC dadkii deganaa awoodoodan ay soo bandhigeen dhiigna ay horeen waxa ay u goysay maanta in geeska Afrika Mareykanka Ethiopia dhammaan dawladaha caalamka ay hadal hayaan arintan isla markaana ay noqotay arin heer caalami ah Muuse Bixi Cabdi Muuse Dadqal xogaa ciidana markii hore Soomaaliland waxa la dhahaa 7,800 ayaa u diiwaan gashanaa laakiin huuha ay ahayd baa la dhahaa oo lacagta laab ayaa lagu cunayay jidad ayaa lagu cunay halka qaar kood la gaarsiyo 17,000 ciidamada ay haysteen 3,000 meelahaas lagu sheegaa ciidanka maanta Sool ku sugan oo dadka SSC ee difaaca xaqa ku jiraana 30,000 kor u dhaafaya marka la eego tiradooda baaxad marka inventory ahaan madaxa way gali waayeen oo beesha dhulbaante dagaal hadda bil soconayay oo ka soo bilowday 6 Febraayo ama February soconayay ilaa iyo de maalmahan dhowr casho bay meesha nabad ahaydeen gurmadyadu intay soo gaarin xataa dadka deegaanada SSC dagaalkii 6 Febraayo ilaa dhowr iyo 20 casho dagaal soconayo subax walba la isku jirmaaday ayay waxay ka gaareen guulo aad u waaweyn maalin walba waxay la wareegayeen fariisimo iyo difaaciyo hor leh ayay la wareegayeen waxay tuseen Soomaaliland inaysan awood lahayn waxay tuseen inay qadiyad ay ku dhimanayaan oo ay tahay ama geeri aakhiro ama guusha nololeed ama inay guusha indhahooda ku arkaan oo ay noolaadaan iyagoo nool ama inay dhintaan oo ay ubadkooda ay ku noolaadaan rabitaanka iyo sidoo kale masiirkooda askariga laga soo qaaday Gabiley ama laga soo qaaday afduubka lagu soo qaaday Seylac iyo Boorama laga soo qaaday ama laga soo qaaday Burca iyo Hargeysa iyo Laascaano aan iraahdo Laascaano la keenay iyo Berbera oo aan Laascaano waxba ka oolin muxuu ku dagaalamaya waxa ku dagaalamayo aan ka ahayn xuduud Ingiriiska aba hadda koor halka mari jirtay ma jirto ninna wuxuu dagaalamaya masiirkiisa iyo go'aankiisa marka qab iyo qursi ayaa halka isku helay qab iyo qursi hadii meesha isku helaana qabka markasta adkaado qursi waa kiijaba عشرة بدن أيه أوديجن وليه الجرمدية ده حد سوق عليه وحنا ديكرنا دجالة وما يسجلين طبعا الجرمدية ده ما مركل يجوا الجرمدية ده ولي دجالة ما يسجلين كوه هاين كده وولي دجال جل إذا ما ذي معمول كسومال لان مركي لسفير فيري أو جسها سراكيش لسأجي واحد لو قال ماشي أنا عيد الوجه فنتري عاد وير لو هايو وحي تاسي كنت إن بوليس كي لصوت ضله سيدو كلام لصوت ضله أسلوب تحبسية إلى اللي سيلو ده رجع سنكور جينا أكيد مركي ملتري حاجة أي نقدين واحد انتي واحدة وعمية قيمة في الحظي هذا بتحسي موسى إنك استوى مدحوا عيد كعشانية وعر رينكي وكبقي يا كعدان الجذها وقصوا اسمه الربي مرمرسيون إلى هو يجد كوب هي أتكم مرمرسيوتيد وأما مريكان بأيها الشباب أما إثيوبيا سان السمايسي والرباق هو أحزاب معارض كا أعد يودني يسير كل شعب كا وتجيبها كلا كل مدونه أو قدرنا أنت كنت على السنة إنه وشك يوالله يسوع صار ماشى إنك استوى الرباق هذا نواقع عدبت أساس ما هنا سحوجة أيوم ماشى قبل حياة مريكان ولا إثيوبيا صار سواء حتى si fudud daawadayaal hadii aynu idinku sheegno ciidamadii SSC aad ogeedeen u babacdigay jabiyay maanta waxa ku soo biiray ciidamo kale oo walaalahooda oo hiil walaal ah oo gurmad ah oo dabcan hiil harti ah oo ay markaasi ka kala imaaday ilaa mudug ilaa nugaal ilaa qardho ilaa waxa weeyaan boosaso ilaa baran iyo dhahar ka soo qulqulaya oo maalin walba ciidamo hor leh ay imaanayaan marka Muuse dantiisa uu garanayaa hadii xogaaga yarka ay hambada harayna la baabiyo taliska gooja cad iyadoo xogaa yar ciidan ay ku jiraan
aagagii kale fariisimadii kale laga soo ceyriyay bahalladan qawaarada ee qanaxyada ah ee dhowrka ee madfaca ee uu magaalada Laascaanood isbitaaladeeda ku garaacay in laga balaqaysto ay noqonaysaa waa taamid soo dejisay daawadayaal in markaasi uu isaga huleelo magaalada Laascaanood iyo Gooja Cadde waxaanan idin soo gudbin doonaa faahfaahin dambe iyo wixii kale oo war oo ka soo siyaada waan isbedeli karaa xilli kasta ay dhigi karaan hadduu madaafiicda rabto xataa wax isku day kara inuu maalmo isii adkeeyo laakiin waa la isaga daba imaanaya gacan ayaa lagu dhufan doonaa ayuu yiri mid ka tirsan saraakiisha jiida hore oo aanu la xiriirnay daawadayaal